والله إلا بما sheekadan waxay ugu dhacday xilligii karantiilka ahaa. haweenada kamid ah waxaan ka imaaday guriga saaxiibkeyga. habeenkaasoo idil waxaan ku soo baashaalay guriga saaxiibkeyga. xilli dambe haweenimadkii ayaan imid gurigeyga. markii aan macsalaamiyay saaxiibkeyga ayaa markuu xaafadiisa aaday masjid ii soo diray. weliba wuxuu igu dhahay waan nabad tagay. kadibna aniga waan casheeyay oo kombiyuutarkeyga ayaan soo qorfariistay. saacadan waxay ahayd 8 saac haweenimadkii anigoo kombiyuutarkeyga isticmaalaya ayaa albaabka ii soo gargaraacay oo mana garan karin qofkaas qofkuu ahaa. kadibna daaqadda ayaan soo fiiriyay. waxaan maqlay codad 2 qof ah. ugu dambeyn waxaan sameeyay kombiyuutarkeyga ayaan damiyay. kadibna boorsadeyda ayaa meesha ka soo qaatay maadaama ay kaarkii ugu jiraan. markaan waxaan hubaa in albaabka la soo jabin doono. markii aan dareemay in albaabka la soo jabinayo ayaan waxaan sameeyay taxadir dheeraad ah. weliba waxaan galay sariirta hoosteeda anigoo aad iyo aad u baqay. ugu dambeyn waxaan arkay 2 qof oo gudaha u soo gashay guriga. markii aan arkay in ay 2 qof yihiin ayaan waxaan ka soo baxay sariirta. weliba waxaan soo qaatay kashwiita saarneed miiskayga korkiisa. kadibna waxaan iska fiirinayay dhinacyada weliba anigoo ilaah ka baryay in ay dhib ii geysan. intaan sariirta galay ayaa waxaa soo dhacay buuq. kadibna waxay dareemeen in qolkan dhaqdhaqaaq uu ka jiro. anigoo aad iyo aad walwalsan sariirta hoosteeda ku jira ayaa waxaan arkay 2 qof oo gudaha u soo gashay. weliba waan naxsanaa xitaa waan neeftuuray. ugu dambeyn afka ayaan iska qabtay anigoo neefta isku celinaya. aad iyo aad baan u walwalsanaa. waxaan hubaa qolkayga in wax badan ee muhiim igu jiraan. waxaan ka baqayay in waxaas dhan ay iga qaataan. kadibna waxaan arkay telefoonkayga oo geeskayga dhinac yaal. kadibna booliiska ayaan sidii ku wacay oo waxaan u sheegay aniga meesha aan deganahay. si dhaqso leh ayaan dareemay in ay ugu yimaadeen. markaan waxaan maqlay booliiska inay yimaadeen guriga aad iyo aad baan u farxay. anigoo dhan waan faraxsanaa. kadibna waan damiyay. kadibna waxaan isdhahay ka soo bax sariirta hoosteeda. waan ka soo baxay. waxaan soo socday in aan booliiska albaabka furo. waxaan dareemay in gadaashida la soo socdo. aad iyo aad baan u naxay. weliba waan qayliyay laakiin afka ayaa laga qabtay. ilaah amarkiisa waxaan ku badbaaday oo booliiska ayaa albaabka si xoog u soo furay. kadibna sidii ayay ku arkeen ninka asagoo cabsanaya ayuu sii daayay. anigan waxaan u imid booliiska. ayaga ayaa su'aal i weydiiyay. ninka sidii ayaa lagu waday laakiin aniga waxaa markii hore aan arkay in ay 2 qof ahaayeen. ninka ayaa su'aal la weydiinayay oo yii ahaayeen ayaa lagu dhahay 2 qof. intii su'aalaha ay socdeen ayaa waxaa imid hooyaday iyo aabahay. booliiska ayaa warbixin siiyeen oo waxay ku dhaheen wiilkiina maanta dad ayaa dhici lahaa laakiin anaga ayaan ka soo badbaadinay. gurigoo idil way isku qaseen weliba ayagoo raadinay wax ay dhacaan. aniga aad iyo aad baan u baqay habeenkaas. aabahay ayaan u sheegay wax walba siday u dhaceen. aabahay ayaa igu dhahay xilli dambe haween guriga ha imaanin ee waqti fiican imaaw. taladii aabahay ayaa sidaas ku qaatay. weliba aniga waxaan taxadir dheeraad sameeyay oo guriga idil ayaan waxaan ku xiray kaamirooyin si walwalka igu yaraado. markaas ayaa igu dambeysay in haween xilli dambe aan kombiyuutar isticmaalo. la soco sheekooyinkeen xiga fadlan like saar muuqaalkan. mahadsanid.